بسم الله waxaan qaadanaynaa maanta constitutional isomerism ka alkenes ka leeyahay hore waxaan u soo qaadanay chapterkii hore alkenes ka waxa yihiin constitutional isomerism constitutional isomerism waxa hayeen isomerada isaga midka ah formulada laakiin ku kala duwan xagga connectivity ga ama structure ka sida atomadu ay ugu xidhan yihiin atomka carbonka ama atomka centerka ee dhexda ku jira ugu xidhan yihiin sida ay soo qaadanay waxyaabahan soo sheegnay waxaan hore u soo sheegnay in ay isomeradu labada nooc marka hore loo qaybsho structural isomerism iyo stereo isomerism labadaas ayaa loo qaybiyaa marka structural isomerism ku waa kuwa structure-ka ku kala duwan weeyaan formulada iska midka ah waxa kale oo la yiraahdaa constitutional isomerism kuwani formuladana waa isaga mid structure kale waa isaga mid laakiin sida space-ka ay orientation-ka ay ku kala duwan yihiin si spacing-ka u yaalaan ay ku kala duwan yihiin atamada marka waxaynu hore u soo qaadanay chapter-kii hore chain-ka kuwa ah kan ayaynu saddex nooc u qaybinaynaa constitutional isomerism-ka ayaa saddex u qaybinaynaa saddex qaybood buu qaybinaynaa waxaynu kala qaybinaynaa skeletal ama chain skeletal isomerism iyo positional isomerism iyo functional isomerism marka hore waynaga skeletalka u soo qaadanay ama kuwa chainka macnaheedu waxa weeyaan kuwa ku kala duwan xagga carbon arrangement-ka chain kan silsiladan carbon-ka ee dheer ayuu ku kala duwan yihiin kan firsaymka butane oo kale waa 1 2 3 4 afar bay isla yaalla kana istawa afar carbon laakiin mid baa dhankan yaalla oo sii jeeyna marka waxa weeyaan silsiladda dheer isaga waa 1 2 3 kana waa propane buu noqonaya propane kana butane laakiin labaduba waa afar carbon weeyaan haddaba iminka kana waynu ku baranaynaa alkiinkana waxaan ku baranaynaa chainkana ku baranaynaa isagana way ugu soo noqonaya labaad mar labaad binow soo noqonaya skeletal isomerism ku baranaynaa laakiin waxaan hoos soo kordhay positional isomerism positional isomerism iyagu xagga chainka ma kala dheera salaahan ma karo kale 1 2 3 4 waa butane weeye waa two butane weeye two waxa ka dhexda la dhigayaa waa noocyo qadiimka ah horeba inuu old fashioned ka laakiin ka nooc casriga dambe halkan baa la dhigaa two butane weeye kana waa one butane macnaheedu carbonka koowaad ayaa imika double bond ku yaala kana koow laba carbonka labaad buu double bond ku yaala marka kuwa noocaas oo kala silsiladda carbonka isaga midka ah 1 2 3 4 mid baa afar uu taxan yahay laakiin waxay ku kala duwan yihiin sida silsiladda carbonka way isaga mid laakiin waxay ku kala duwan yihiin sida hydrogenadu atomada hydrogenadu sida atomada hydrogenadu okay marka waxa aynu garanay kuwan positionalka ah in ay isaga mid yihiin chain-ka chain arrangement kuwa isaga mid oo mid walba imika afar baa taxan 1 2 3 4 1 2 3 4 laakiin waxay ku kala duwan yihiin sida hydrogenadu ay markaa u kala haystaan kan oo kale laba hydrogen ah haysta kanna carbon kanna koowaadna ka saddexda haysta waad arkaysaa kan waxa haysta xabad kaliya oo hydrogen ah haysta waa yahay kan waa iska mid halka kan laba hydrogen ku yaala kan xabad hydrogen oo kale haysta okay marka waxay ku kala duwan yihiin positionka ay ku kala duwan waxa la yiraahdo nooc marka maxay positional baa la yiraahdaa kala duwanaanshaha hydrogenka waxa keenay marka maxay positionka double bondka ay isbedelay ee marna wanka yaala marna tuuga yaala okay marka waxa aynu chapter-ka ku baranaynaa skeletal isomerism ama chain isomerism iyo positional isomerism oo labaduba ay yihiin constitutional isomerism waxa kale oo aynu ku qaadan doonaa alkiinka iyagoo geometric sameynaya qaar marka structure-ka iyo formula iska midka ah oo cis iyo trans la yiraahdo laakiin casharka tan ku qaadan doonaa insha Allah aynu ku noqono casharkeeni constitutional isomerism is possible for alkenes waa suurtagal constitutional isomerism just as it was for alkenes sida marka alkenes kaba uu uga jiray in general there are more alkene isomerism for a given number of carbon atoms
than there are alkane isomers. Waxaa lagu guudahan tirada alkinka isomerska ay ka soo baxayaan tira carbono lagu siiyay. Shaqaan hadeed imika CH 4 haysta ama CH 5 hadda haysto kala macnaheed shaqaan. C5H hadda haysto shan carbono ka hadda haysto alkina iyo shan carbono alkina haysto way kala isomer badnaanayaan. Markaa waxaynu isku barbardhigaynaa because maxay yeelay there is more than one location waxa keenaya meela kala duwan ba jiro oo double bond ka can be brace la dhigi karo in a system containing four or more carbon atoms. A comparison of structural isomerism possibility for four and five carbon alkane and alkene systems. Halka waxaynu ku arkaynaa a comparison al muqaarana bayna inagoo is barbardhigayna maxay is barbardhigayna waxaan isbarbardhigaynaa kuwa afarta carbon ka kooban iyo shanta carbon ka kooban ee kuwa alkaneka ah iyo kuwa alkaneka ah bal markaas ay u kala isomer badayna eegaynaa imika kuwani waa kuwa alkaneka ah ee afarta carbon ka koobna butane waxay leedahay waa laba isomer bay tahay butane iyo tumisyl bromine waa labadaasi oo waliba noocood yihiin skeletal waxa ku garanay skeletal yihiin waa constitutional isomer skeletal waayo way kala jeeyeen kooda kala dheer 1 2 3 4 kana waa 1 2 3 laakiin mid waliba waa 4 koow 2 3 4 4 mid walba 4 way tani laba unbay leedahay hadaynu markaa kuwan afarta ah barbar dhigno kuwa alkinka imisa ayay yeeshay 3 bay yeeshaan marka 1 butane ba soo baxay mid waa kan 1 butane 1 butane way hay kan kale waxa weeyaan waa 2 butane weeye ee marka labadani waa laba isomer oo ka yimid marka double bondka uu isbedelay kala double bondku meeshii iska dhabbadelay waa ku yeen kulli waa positional isomer iska ku sheegnay waa iyagu skeletal ma aha oo chain-ka kuma kala duwanaa 1 2 3 4 1 2 3 4 way ku aka way iska mid weeyaan chain-ka way iska mid laakiin waxay kala duwan yihiin hydrogen-ada intay haystaan iyo waxay kala duwan double bondku halku yaalo kan double bond kowaad buu ku xirsan yahay kan laba hydrogen oo haysta kan saddex hydrogen oo haysta laba ay soo marban hayna kan laba imka ka saddexaadna waa kan two methyl bromine iyadoo waxa kooban tahay afar carbon marka saddex ay soo marban guud ahaan imka ku hayna alkinka afarta carbon ka kooban kana waxa weeyaan waa laba kaliya marka mid buu dheer yahay kani wuxuu ku noqonayaa labadan kale wuxuu ku yahay skeletal kan iyo kan waa skeletal isku yihiin kan iyo kaasi waxay isku yihiin skeletal kan labadan wuxuu ku yahay skeletal laakiin labadan iyagu waxay isku yihiin positional maadaama ay change isla yihiin labadan waxaan isbar barbardhigaynaa kuwa kuwa carbonka shanta ka kooban pentane waa arkaysaa 1 2 3 4 5 2 methyl butane waa arkaysaa waa kii labaad sida shan carbon laga dhigay laakiin mid baa la jaray halka carbon la jaray si ay isomeriska loo saadaalin jiray weyna garan inay prediction lagu sameeyay in nuxur shan tala taxo dabadeed haddii xabad la gooyo afar laga dhigo dabadeedna xabad ay laga gooyo xabad meesha lagu dhameystiro haddana xabad kale la gooyinaya 1 2 3 4 1 2 3 laga sii dhigay marka dabadeedna si ay shan tiir u soo noqoto laba ayaa lagu dhameystiraya 2 methyl ama hadii ethyl suurtagal tahay imka ethyl suurtagal maaha kan markaa waa 2 dimethyl bromine ama niyo pentane barada kan waa 2 methyl pentane ama waa iso pentane weeyaan saddex isomer buu noqday markay shan tahay yihiin saddexduba waa skeletal isomeris weey way kala dheer yihiin saddexduba saad arkayso kan waa shan ba taxan kan afar ba taxan kan saddex ba taxan aan sri ba taxan way hay hadaba shanta kuwa alkinada ama waxa uga dhigay imisa noqonayaan iyagoo masnixu ma noqonayaan shan carbona waxay noqdeen imisa noqdeen balad eeg way hay okay imisa ayay noqdeen waad arkaysaa waxaan hayna markii hore 1 pentane ayaan hayna 1 pentane macni double bond-ka ayaa xagga yaala ka koowaad kana waa 2 pentane oo markaa 3 pentane ma jiri karto oo tan wuxuu noqonayaa 2 pentane uu noqonayaa okay marka labada imika waxay waa weeyaan
iyagoo inta la isku dayay isomer yihiin hadana labadan si gaar ah waxay isku sii yihiin marka maxay positional bay isku yihiin labadan saddex ran kale waxay ku noqonayaan skeletal bay ku noqonayaan kan saddex ran kale wuxuu ku yahay skeletal kan wuxuu ku yahay positional kan way isleeyihiin oo positional bu ku yahay inta kuwan kale way kala dheer yihiin wuxuu ku yahay wada skeletal bu ku yahay saddexdan iyaguna gaarkooda isku yihiin positional way wada afar way isleeyihiin 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 waxay markay isku yihiin iyaguna saddexdan positional bay isku yihiin laakiin iyagu positional markay isku yihiin kuwan kale waxay ku yihiin skeletal kan iyo kan waa skeletal bay isku yihiin kan iyo kan waxay isku yihiin maxay skeletal laakiin kan iyo kan waxay isku yihiin positional kan iyo kan waxay isku yihiin positional kalabada isku yihiin waxay isku yihiin positional saddexda isku yihiin waxay isku yihiin positional saddexdan labada waxay ku yimaadaan waxay skeletal ay somarada marka ay noo soo baxay maxay noqonayaan waa 1-bentin 2-bentin oo double bond ka isbedel ka yimid kana waxa weeyaan misail oo kulba carbon lagu dhajiyay iyadoo maca double bond kula marka isbedelayo marka marku double bond ku carbon ka koowaad haysto 2 misail 1-bentin bay noo soo baxay waxa kale soo baxaya 3 misail 1-bentin baa soo baxay marku carbon ka haysto koowaad haysto carbonka labaad marku double bond ku haysto habadan oo kaliya bay noo sameysmaysa oo 2 misail 1-bentin okay marka hadii dad halkan waayahay 2 misail 2-bentin ayay noo sameysmaysa okay waan isbar bar dhignay waxaan inta uga jeednaa inay kala badan yihiin maxaa kala badan waxa kala badan alkinka iyo alkeynku way kala isomara badan yihiin hadii tira carbon number 5 carbon hadii lagu sii wada ka sama 4 carbon lagu sii kala badin and skeletal waxaan u jeedaa constitutional isomerism oo saddex nooc aha ayay laba nooc aan ku baraneyna skeletalkii uu soo socda oo ka hadlayna ee laakiin ka positional ka ka hadlayna positional isomerism ah constitutional isomerism with the same carbon chain arrangement silsilada carbonka way isla mid way nagaarkeen inta afar baad xareed iyo mashan baad xareed isku mid ah way hay but laakiin different waxay ku adweyn hydrogen atom arrangement tirada hydrogen ta ay ku kala duwan yihiin waxa isniin maxay ka imaanaysaa sababtaasi as the result of different location of the functional group present waxay ka imaanaysaa different location kala duwista position ka la dhigayo double bond ka qaybka 1-bentin iyo 2-bentin waa position ay soo maris maxay yeelay labadaba afar bi kooban yihiin laakiin double bond ka midna ka noqon ka haysta midna tu gaysa 1-bentin iyo 2-bentin waa la mid iyaguna waa shan iyo shan waxay isku yihiin marka maxay positional ay soo maris kuwan iyaguna waa positional ay soo maris oo waa afar ba taxan 2 misail 1-bentin 3 misail waa kuwan hore usba sheegnay saddexdan waxa taxan iyagana afar afar bay taxayna waxay afartan wada yihiin positional isomerism bay wada yihiin laakiin kuwan iyagu way eegmaysid kuwan dad meesha way eegtay marka positional ma noqonaysa skeletal ma noqonaysa okay skeletal isomerism iyaguna waa constitutional isomerism weyn that have waxay leeyihiin different carbon chain arrangement habeen carbon oo kala duwan ayay leeyihiin way yahay macnaheedu silsilada dheer ee carbonka ayaa kala dheer as well as different hydrogen atom tirada hydrogenka hydrogen arrangement oo kala duwan tahay the C4 alkinka carbonka afarta carbon ka kooban 1-bentin oo kale afar ba ka taxan 2-misail murabbiina iyadana saddex ba taxan murabbiin ba taxan kii afraad waa misail tahriirta ka taala labadan qaybku waxay yihiin labadaasi skeletal isomerism weeye maxay skeletal noqdeen the chain koodi baa kala dheer macnaheedu waxay ku kala duwan yihiin carbon chain arrangement bay kala duwan yihiin carbon chain arrangement waa midna waa saddex baa taxan midna afar baa taxan all alkene isomerism discussed in the previous chapter waa skeletal isomerism alkenadii aynu kaga soo wada hadalay chapterkii hore oo dhamay buu waa skeletal iyaga positional isomerism is not possible suurtagal maaha for alkenes alkenes suurtagal maaha because maxaa yeelay they lack a functional group iyagu waxay la'yihiin oo aanay lahayn functional group ma laha laakiin alkenku functional group bay leeyihiin double bond aan hore ayaan uga soo hadalnay ku noqon mayno sida alkenka aad
prediction lagu sameeyo inta ay somare uu yaran karo marka waxa ku soo kordhay kaliya email ka hal doona haday dul maranana eegayna ee hore weynaga uu soo qaadanay ee marka la saadaalinayo ee in marka hore shanta la taxayo ka bayba tusaale qaadanayna shanta sa la taxaya dabeed marka shanta wixii ay somare ku soo baxaan hadana afar ba taxaysa hadana saddex ba taxaysa marka haday ay saddex suurtagal noqoto determine structural form yes for alkene constitutional isomerism waxa lagu aaminaynaa inta alkene uu yeelan karo constitutional isomerism okay batakan wa think batakan horba soo hadalay chapter ki hore ayaa dib u dhigaysan doonta ama eegi doonta marka qodobkan koowaad waa kan ka soo hadalay qodobka labaad ma lagu soo koray there are two concepts laba fikradood baa jira there are two concepts in the thinking pattern labada fikradood maxay noqonayaan midowaa tii chapter ku soo qaadanay the different carbon skeletons silsilada dheere carbonka ayaa marka la kala duwaya both marka kuwa unbranched ka la marka hore la wadaxay iyo kuwa branched ka that are possible using five carbon atoms at a time waxa loo go'aaminayaa determinant waxa loo go'aaminayaa silsilada dheere skeletonka loo go'aaminayaa ka kala wadaxay kala carbon kale is wadama dhigay iyo kuwa side chains ka lagu nabay inta ay soo maray ka soo baxaysa oo ku yara hore soo qaadanay taas qodobka labaad waxa uu ku sheegayaa in waxa la go'aaminayaa imisa position baad dhigi kartaa double bondka si ay marka ay soo maro ugu soo baxaan bal marka hore talaabada koowaad in qaadano si chapter ki hore soo qaadano kale there are three possible arrangements waxa jira saddex habaynood ba jira oo carbonka loo tixi karo kan waa la tixi shantii waa la istaba tixi kana afar baa la tixi mid balaga gooya waxaa mid kiin xagga laga dambayn dheer isla shan bay ku noqotay 1 2 3 4 5 kana 3 baa la tahay 1 2 3 labadii la gooyay hareeraha laga nabay oo laba meesheyna laakiin kan marka double bond ka la raaciyo suurtagal ma aha inaan filayaan okay okay marka aynu eegno kana waxa weeyaan shanta isla tahay waxa weeyaan waa first carbon skeleton weeye waa carbonki waa silsiladii carbonki koowaad weeyaan unbranched chain ka ay weeyaan there are two possible locations laba meelood bay suurtagal tahay for the double bond ka in la dhigo marka waxay noqonaysaa marka laba isomer there are two positional isomers marka soo baxay marka halka koowaad baa la dhigay marka number 1 ka ayaa la dhigay hadana marka hadii number 2 gan la keeno isaga two booting mu noqonaya hadii xagan la dhigo ki horum mu noqonaya xagan ku soo baxaya koow laba kan mu noqonaya marka double bond ka labada meelood baa la dhigi karaya dabeedna okay wayahay waxaan eegaynaa marka imika waxaanu ka hadalnay double bond ka in la wado haddii la sii wado ka saddexaad gaarsiinaan isugtaga noqonayaan carbon ka labaad ee afar tan tahay baan ayaynu u gudbaynaa kan afar tan tahay marka dabeedna methyl lagu dhameystirayo halka iyo halka dambe laga raacin maayo okay laakiin kuwan iba laga raacin doon eegina wayahay for the second carbon skeleton carbon labaad wayahay marka afar carbon laga dhigay waxa ka soo baxay 2 methyl 1 butene iyo 2 methyl 2 butene iyo 3 methyl 1 butene macnaheedu double bond kan buu yaalaa imika koowaad carbonka marka labaad ayuu methyl ku haystaa marka waa 2 methyl iyo 1 butene weeye haddana kana ka koowaad buu haystaa isla egdaa marka double bond ku waa 1 butene laakiin methyl ku muxuu haystaa carbonka saddexaad labadan kan kale waa 2 methyl kana 2 methyl maxay ku kala duwan yihiin laakiin midna waa 2 butene midna waa 1 butene double bond ka ayaa marka maxay carbon ka labada haysta waa iyo marka kan ki hore muxuu ka duwan yahay kanki hore aan soo qaadanay chapter 1 gii waxa isla eegaysa methyl taad ku dhijinayso ama acid taad ku dhijinayso iyo moving double bond adoo double bond kiina dhaqaajinaya marka waxa lagu yiri for the set carbon skeleton carbon ka saddexaad ee marka la sii gaabiyo kan 1 2 3 laga sii dhiga la sii gaabiyo waa kan waa kan ma suurtoobaysaba lagu yiri
in aynu sii gaabino saddex ka dhigno waa dii halka double bond ka aan dhigno shan carbon uu yara shan dabar buu yaranaya double bond halka saddex afar shan buu yaranaya marka dabeedna de laba miisaylna kama kama marmay laga raga kama marmay la raaciyo waa dii laba shan baa dhameystiraya koob laba saddex shan bin haysan marka hore waa inuu dhamaantood oo shan ahaataa marka dii kasra ka shan ka dhigo laba miisayl raaciya halka double bond raaciya waxay noqonaysaa de shan dabar bay noqonaysaa shanti dabar waxa noqonaysa koob laba saddex imika afartaasi iyo xabada kusoo koraya double bondka okay marka for the carbon suurtagal ma haba lagu leeyahay for the third carbon skeleton alkene structures are not possible dire possible suurtagal ma please a double bond at any location within the structure creates a situation where the central carbon atom has five bonds hadii aynu saasmayno on double bond ka dhigno waxay abuureysa xaalad carbon ka dhexda ku jira shan dabar yaraan taas marka there are five alkene constitutional isomers with the molecular formula formula waxay yaraanaysa shan isomer beeranaysa halka chapterkii hore aan ku soo qaadanay alkene ay saddex uun lahayd kaliya shan tira waa kuwan weeye anaga soo qaadanay imika adiga waxa laga doonayaa kan inaad sawirto kii shan taa inagu sameynay aynu determine prediction ku sameynay marka ka afartaadna waa laga doonayaa kii afartaana waa taariikh lagu sii sameeyay ba waxay kala noqonayaan 114 214 iyo 216 barbeen marka markii hore afartii baa la tahay dabeedna afartii markii la tahay double bondkii baa la dhaqaajiyay halkan baa la keenay double number 2 waa la keenay marka dabeedna haddana waa la sii gaabiyay oo saddex baa laga dhigay 123 dabeedna xabadii laga jaray xagga laga afriyay dabeedna waxay noqotay 216 barbeen 216 barbeen waayahay marka constitutional isomers baan soo baranay oo laba nooc ahaa imika soo qaadanay waa saddex nooc uun laakiin constitutional isomers laakiin alkene waxay ku baranaynaa laba uun skeletal ama chain ka labaadna wuxuu noqonayaa positional waxaynu qaadan doonaa insha Allah hadii Ilaahay ilaahdo cis and trans isomers ee alkenes baan qaadanayna marka noocana waa nooci labaad ee ahaa stereo isomeriska maha structural ka ama constitutional isomers ka maha halka hayno ugu joogto